madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa maanta loo dhaariyay xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya farmaajo ayaa lagu dhaariyay kulan ay maanta ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya xaruntooda filla Hargeysa ee magaalada Muqdisho kohor kulanka ayaa waxaa golaha dood dhex keenay xildhibaano uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdushakuur Warsame oo ka soo horjeestay dhaarinta madaxweyne farmaajo waxaan meeshaan u imid shaqo culusaan qarankan u hayaa aniga waxaan meeshaan u imid for the record dadka Soomaaliyeed jiil aan dhageysan doona taariikhdan waa haraysa qofkii ka barqaati kacay qofkii ka marqaati kacay buu haraysa record waay waxaan ku hadlayno for the record aan rabaa in kuwa hadda xukunka qabsaday ay falku sameeyo kala sameeynin oo qof idinkii in lamid ay is gurigiisa ugu dhicin hadda xukunku waa la wareegay bari ma rabo inay dad guri u dhacaan ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan مره وقف مداراده انه ويران بروا مداراده دوتي ادكو كعبنا مدينه حق جو ان جيت كلن كعبده مرحبا بري غوبله سفر دوتين دياراده شيدالك لا دمه ان لها مرحبا بري دون غوبله حشق سو دحي دونا هل لا جره هل عنو قبتهيو ان دياراده ادين ان لها مرحبا اي ام سيتين ذس وان ان اي ريكورد نقطه كو حقوق قبسدي كو قبسد دونا كو ام هاد دونا ان ريكورد نقطه رنا haddaba ogolaataan xilibaano iyo hadda ogolaani this is your conscious this is your damirkaaga laakiin cabdiraxmaan cabdushakuur Soomaali yiraahdaa waxaan u hadlayaa waa xaq waxaan record gareynay waa xaq waxaan sad gareynay waa record oo mid xukun haysta hadda mid soo maray mid imaad doonaba inuu suu gacad gudina rabaani dadka ay gudoomiye mooshinkeena waa saxiix ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeena inuu socdaan aaminsanahay waana maasantii intaasii kadib gudoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed noor sheekh aadan madobe ayaa sheegay in cod la galiyo wax ka bedelka ajendaha maanta gaar ahaan dhaarinta madaxweyne farmaajo kadib markii mooshin ay ka keeneen 11 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka hase yeeshee xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah kadib ogolaaday in la dhaariyo maxamed cabdillaahi farmaajo oo isla goobta lagu qabtay dhaarinta waxa uuna sidaasi ku noqday xildhibaan aan dhicin guud ahaan xildhibaanada fadhiya 157 xildhibaan waxa diiday 4 xildhibaan waxa ka aamustay 7 xildhibaan waxa ogolaatay 146 sida garaadeed ajinta waa ansax sidiisana ku soconayna aad iyo aad aad u mahadsantihiin hawsheena gudgalayna waxaan ka balaabaynaa xildhibaanada sharafta leh raali ahaada dadkii soo jeedinta maadaama anigu go'aanka baarlamaanka raacayna idinkuna ma aragtay sidaas ku qanaa waa mahadsan tihiin waxaan ku balaabaynaynaa ajendaa sidiisan ku soconaynaa koow dhaarta madaxweynaha waxaan ka balaabaynaa bismillaahir raxmaanir raxiim waxaan ku bilaabayaa magaca ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u guto inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka dadka iyo diinta dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taala wabillahi tawfiq si kastaba ha ahaatee waxaa madaxweyne farmaajo ku horreeyay dhaarintan madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo isna sanadkii 2017kii loo dhaariyay xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya xasan kaafi xaji maxamed shabeel tv muqdisho shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha